كان مركا وحا لغو مغا حبايان جبي أهم بنولشي واي سوك تي سيحبيدي أيا ولا فديو وحا لوراني إن ده هيا هيا يوشو يغينا بطلا كينا إن تي دماية جالا وقت بدن ناسي او تنبين تكلاي بس كراحة سابا سيحبيدي نا مركا حالتي سيئة كان نحيان بو وحا نكوراني فكرة دير بان بوها نا انتان عروس كل عمة تقانا جيبي جيدا بلا صوب بحسو انت دا قل كودا داقة تكاكي سمارك لا كلام الله هذا دابا سين سكولاتا هنا قصة فيلم كسو قادة كوب كاكا شاهد ديران اما شراب كاكا قابو كنسو دوو موقال كامانتا فيلم كينو وحو كبلا مي فرحادان ان بعادهين ان تنوح لقاري مالنكي اروس كيدا اسلام مركان اروسان ان بعادهين ايا لوردقيا لكن محاكو وطا لا قلبي جيد وو مقياه واي ويل كلا ياتي عشاي كان مركا وحا لغو مغا حبايان جيبي اهم بنولشي واي سوك تي سيحبدي ايا ولا فريا وحا نوراني ان ده هيا هيا يوشو يغينا بطلا كينا ان تي دماية جالا وقت بدن ناسي او تنبين تكلاي بس كراحة سابا سيحبدي نا مركا حالتي سيئة كان نحيان بيك يدونك ايا لغو مغا حبا وحا نكوراني فكرة دير بان قوها نا انتان عروس كل عمة تقانا جيبي جيدا بلا صوب بحسو انت دا قل كودو داقتا كاكس مارك لا كلام الله هذا لكن محاك وقتها لاسيدا دو ماشو وكا حا ايادي بابا صوب بحسطة وتميسو قنا مركا وو قادان وايا وو فرحة وي وحان اورنا ايقو اهان كيسي نمالا اياد قاعدة يدن وحا كورس وين تاسين تشعلينا معلنا كاقر غاقر كريا بينا مركا والد كيد ايا او قادي اسلا مركا ناركا ويكا حناقن هو يدين وحا كتر لقصو ويلكا تشعشا ايقو يدن مركا وحا لها اللي سايون وحنا كورنسا ستو اسا هو يدي ايا كوو باهنا وتايسو قنا مركا وو بقان ايا اسلان تينا هو دال يوران انا بعايد هنا ايا كوو بلا من اسا مركا انا وو تيجيا يدن مركا وربا حنان ايا كوو بلا وحنا كورنسا وروح بلا نذا هلا تيا كوو بسو هبسا سيقنا وحو كورنا ان مرتن بسو هبسا ما يوو ايكا حرابا سانسا وحنا سيدا او سمينا سيكريا سيوو اغا توحو يهي waye inteed dhameed ba aros dhan loo diyaariyay ayay isaga dirtay uga soo baxsatay waxaana kooran samaxad qabtay soona waxa uu kooran bilaa shaqo ayaanahay arday baan ay waxbaan bartaa iyaduna mar dambe su'aal weydiin mayso wuxuu ga yaro lacag ayuu dhiibisay laakiin wuxuu ga waa diididay waxaana kooran sa lacagta kaliya waxaan ku sii aroska weynad ku qaba qaabisan in mas'uulina waana iska dhigtaa sidoo kalena inta kaliya ka raba wax kala ma weynad adeerkeed qancuso isaguna markaa waa u aqbalay maalinkii xigtay ayuu tagay hong ayaana lagu magacaaba laakiin maxay kugu taala waa nin dheer gabigiisiba ninki yong hawa la waayay wuu naxay aadaya oo baqanaya isla markaana gabigiisiba waa la dalacaya marka aadayo oo cabsanay aadar iska kee dhigba odhanaya haba yaraataan wax dhiba ma wada islaantiina dhaga ayayba gashanaysaaba waxaan uma jeedaba ninkiina qori ayaaba loo soo qaadanaya waa lagu tababaray ugu dambeyna marka waa uu aqbalay heshiis ayaana dhacay maalinkii xigtayna arooskii ayaa la diyaarinayay ehelkii oo dhanna marka way isugu yimaanayeen waxoogaana marka waa isku yara booteynaya arooskiina marka sidaas ayaa uu ku dhacay dhibaato badan dabadeed arooskii ugu dambeyn waa uu dhacay wayna isguursadeen maxay kugu talaa laba bilood ba kadib dagaalkoodii ayaa bilaabmay mid kastaana dabeecadiisii saxda ahaa ayaa uu la soo baxay ismana fahmayan tabuuqoodii dadkii jaarka ayaaba xamili kari waayay ugu dambeyna mid kastaaba waxuu ku aansaday ka kale inuu kura fasax baa iga tay saaca laga bilaabo maba sii wada joogi karaynaba xigtayna shaqadeedii ayaa tagtay islamarkaana dhaaraktarkii ayay ku tiri annaga iyo ninkaygu si yaro xaraabale ayaan isku guursanay sidaayadana marka waxaa rabaa inaad filin ka samaysay siguna waxau ku orarto shaqadaada ka soo baxanigi waa shaqo haya markaas shaqo kale ii diraysaa dhanka kalena nafarkii yong haa mid kastoo guur la soo hadal qaadaba gebigiisa oo madax ayaa ka xanuunay dambeyna markaa aqalkii ayaa u imanaya markastuu sirabal waxoogaa la yara hadalna dhaga ayay gashataa caalam yaro kale ayayba gashay maalinkii xigtayna waxu dhisaan anuu kuma jirayna waashe ayaan ku dhawey maxkamadda tusilooge maxkamaddi ayayna markaa tegeen labadooduba markaa waxay soo istaageen anigii iyadabana kala dir inaan kala dareerna ayaanu rabnay laakiin maxkamaddii waa ayaabay oo orsoodikii isku dhimanayay isjeclaaya xataa isla yaacay balse ma jirtaa ayaa u odhanaya sidii aan filayay oo dhanba mabay noqonba anigii wajiyaro qurux badan ay muujisay xaqiiqadeeduna waxanba way ka duwan tiiba iyadana markaa waxa odhansa noolahan haba yaraatay wax ka madax adag ma jiro mid kastaba markaa ka kala khaladkiisii ayaa uu sheegayaa sidoo kale marka saaxiibadii ayaa waqti la qaadanaya isla markaana iyo saaxiibadii ayaa u tigay waxaan oranaya sidaan si maaha xataa safar baan u baxnay anigiiba waxba igamay soo qaadin aanunba sidii wax walan sawirada iska qaadqaadiyey dadkuna maanta oo dhan ayay isuu eegiyeen xataa sawiro yaro qurux badan iskama qaadin selfie cool baa iska qaaday waxaasoo dhan iyada ayaa ka dambaysa sidoo kalena ayna tan maadaama family taajiriina ka dhalatay nolosha yara dagastagasta way la qabsan weyday isaguna markaa shaqo la'aantayba waa u nacay sidoo kalena markaa waalidkii ayaaba u tegaysaa ugu dambeyna markaa waxa ogaanaysaa familyku faqiirnimo kaliya inaanay haysan bakhaylnimona ay ku darsaday markaana waxay xasuusanaysaa markay familkeeda la joogtay wax walba rabtana markaa loo keeni jiray ugu dambeyna markaa iyo wuxuu odhanaya maymaysan anagu kuma jiri karin haddii aansan ku jirin labadaayadu toosba waalan iyona markaa waxay odhanaysaa mar walba shaqada tagta waxa badayar wala sii hadashay isaguna wuxuu ku odhanay degdeg badinidaada keliya shaqa naga dhexaysa maxaa kale naga dhexay ma jirto iyaguna wuxuu odhanaya xagga shaqada uma fududa maalin dhan ayaan imtixaanka ka habsami gaadhay markaana waa kaxsa kadibna baxbaansi mise qiiq baaba iisoo ora mise guriga dhanba waa u gubanaya dirqi ayaana kaga gaadhay.
iyaduna way iska hurday xataa laba qoomada islayna in magacayso beena markaa maxkamaddu waxay oranaysay muddo hal bilaa ayay idin qabanay dareer halka bilaa taas ku fahmiyeen toos baa idin kala fasaxay kadibna isagu faraxsan ayaa soo baxay waxaan oranay ugu dambeey waa ka raysanaya kadibna markaa fuliga gaariga ayaa kula xaray waxaan oranay aniga ayaa gaariga ku kaxinay nambar gaariga ayaa soo fuliyeen iyaduna waxay koonaysay si dhabaayaan kula hadlay wali si dhaba ma jeexatay isaguna hadalka ayaa isdhaafdhaafinay wuxuu gaana markaa waa ka xaraabaysanay arinkan marka waa dafiray iyaduna way xanaaqaysay laakiin maxay kugu taala shil degdeg ah ayay galiyeen iyagoo shilkii ku jiro gaariga saas ku warwareej jiray ayba si dagaalamayaanba waa sheeg kale dambeena marka labadoodiiba dhaqtarka ayaa la geynayay markaana ayagu soo baraarugay hooyada ayaaba wajiga kaga degdegaysa hooyo ma soo kacday hooyo haayo soo kacay la yara seer xanuun baan dareemayay kadibna markaa waxaaba arkayaba in anti yuun ahayd isla markaana labadooda dhaqtarku xoranaya hadda waxoogaa way fiican yihiin laakiin labadoodii faamilay ayaaba waxoogaa isku yara xanxanaaqay kin dib weyn baa soo baxday dhibtaasina wax kale ma ahee nafarkii yoonkaha xasuustii waaba ka luntay ba sidoo kalena inantii xasuustii waa ka luntay labadoodiiba waa istafireenba kadibna markaa eedka doktorkii ayaa u tagay doktorkuna wuxuu ku yiri in yaro kooban ayaa xasuustu ka maqantahay sidaa darteed wax loo baahan yahay wuxoogaa in xasuustooda dib loogu soo celiyo kadibna markaa labadoodii ayaa loo soo gelayay waxaana loo sheegayay inay isguursadeen isla markaana ninkii yoonka ay la xasuustii waa ka tagtay waxa oranaya ma xuma ore wad ku heshay misaas oo dhan baa u nasiib wanaagsan laakiin iyadu umabay boogdiba kadibna markaa isagoo sawiradii eegayo iska fadhiya ayaaba hooyadii abiiba dhagax ku soo tuurayaan markana wax hore ruuxan ugu waa maxay mise haddana dhagax kale ayay madaxa ka jirayay waxaan isleeyahay hadda dhagaxaan la dhacdan xasuusta ayaa soo noqonaysa laakiin toos bu kooma u gelayaaba markaa waa ay wada sheekaysanayeen waxaan ku odhanaya ma xasuusta maalinku hore iskeen ahaa iyaduna sidoo kale ma xasuusta ayaa ku odhanaysa laakiin walaasheeda ayaaba ma sheeg joogtay waxaan ku odhanaysaa runta idiin sheegaya adar waaba isfuraysaynba labadiinuba waa isku kala laatay mid kastaaba ka kale waa uu ka xanaaqay maxkamadda ayaa tagteen maxkamadduna hal bil ayaa idiin qabatay dee waa idinkaa shil galay xasuustiina idinka tagtay una markaa waa ayaabayaan doktorkana marka labadii waalid ayaa ula hadlaya isla markaana waxa waranaya si ay xasuustoodu soo noqoto waxa loo baahayay wax kasta hore u soo samayn jireen inay dib u sameeyaan haddii ay mar walba murugi jireen isdagaali jireen macnaha si ay xasuustoodu soo noqoto waa inay noloshooda hore dib ugu laabtaan laakiin arrinkaa waxoogaa hooyadeed waa ay ka yara diidaysa waxaana odhanaysa ma raba inay mar dambe islaayaan wax raba inay isjeclaadaan saa darteed waa inay raadinaa si yaroo kale qurux badan oon xasuustooda ugu soo celin karno kadibna markaa waa ay kala tegeen maalinkii xigtayna labadoodiiba waa ay soo qaadayeen isla markaana aqalkoodii ayay geenayeen mise aqalkoodii waa waaday mid kastaaba waxa soo oranaya ka kala noocan ahaa ugu dambeyna markaantiisu ahayd ayaa hooyadeedu yeedhisa waxayna ku odhanaysa waxa loo baahan inaad walaasha ilaalisa isla markaanaad ka fikirto iyadu marka hore waa diidiyeysa laakiin hooyadeed marka ay waxoogaa yaro kuurtay indhahana ku gubtay ayaa baqanaysa ugu dambeyna diyaar baan ahayba odhanaysa isla markaana labadoodiiba waa ay ku shaqaysanaysa waxaana odhanaysaa cuntay soo diyaariya cuntadii ayaana markaa wada keenayeen sidoo kalena markaa waa wada sheekaysanayeen waxaana ku odhanaysaa labaduna hadda lacala waa xasuusatay diya tilmaan yaruun isiiya anuguna markaa waa idinka cararaya hooyana markaa arrinkaa waa un sheegaya ugu dambeyna markaa waa iska seexanaya ninkii yaagaha laakiin maxay kugu taala sidaadu isiraa u soo kacuun buu arkayin wax dul taaganba kana waa u naxaya mise waa inantiisuun ahayd maalinkii xigtayna markaa xaflad yar ayaa u qabanayan waxaana raban ugu yaraan inay wax xasuustaan hoogna markaa gacanta ayaa ugu soo taagaya waxaan odhanaya saasaa kugu dhammaynaya kiyaangahana jilinka ayuuba la sii wadaya waxoogaana markaa hoong waxay uri dabaacaddiisu waaba isir badashay imika waa la yar qaadan kara antuna markaa waxay ka fikiraysaa intaasi ay xasuustooda ugu soo celin lahayd kadibna markaa saaxiibadii ayaa ula kulmayayo isla markaana wax uga sheekeynayaan sidaa isku barteen waxaana ku odhanay niyo xaflad ayaa joogtay kadibna inantuna waxoogaa yaro murugaysan ayaad aragtay dambeyna sidaadii ayaad iska cararatay markiiba sharabaanay kaa dalban ayaad u dhiibtay sidoo kalena qosol laga baqayana waad ugu qasashay meesena waa ay ka cararatay anuguna waxaan ku wadaysanay dhoola caddayn maaha inantu dhoola caddayntaaday ka cararatay ugu dambeyna waxaad aragtay iyadoo waxoogaa xanuunsatay kadibna markaa waad badbaadisay meeshana markaa waa ka kaxaysay laakiin maxay kugu tahay iba iska ka yalowda weliba si fudu ugu dambeyna ciyaara ayaynu ka qayb galnay markaana iyadii ayaa u arkaya oo boodboodaysa isla markaana waa u garanaya kadibna markaa waa ay xanaaqsan tahay maxay kugu taala baski ayaa soo oranaysaa gal laakiin iyadii baa la tuuraya waana laga horgelaya ugu dambeyna roob ayaa soo daayay dallaayadeediin ma sidatay isaga ayaana markaa dallaayadda u dhiibay kadibna qosolkiisii yaraa ayaa ku qoslayay isla markaana si fiican ayay u xasuusanaysay waxaana ogaanaysay inuu yahayba ninkii maalinkii badbaadiyey markaana way iswareysanayeen waxayba ogaanaysaa ninkan inuu jaamacadda kaalinta koowaad u galay kadibna markaa hooyadeed ayaa israacayeen isla markaana isagiina markaa way soo kaxeeyeen kadibna markaa islaan ayaa loo geeyey waxoogaana yar seexda ayaa la yidhi isla markaana waxay uga sheekeynaysaa markii ugu dambeysay ay shilka galeen waxaa kugu taala xasuusta intii yareeda xumeed ayaaba uga soo noqonaysa islaantuna haba yaraatay waxba kama fahmisay ugu dambeenna waxa la odhanaya waxa loo baahanya labadiinuba dib u mudowdaan waxaana loo baahay mid kastaaba inuu shaqadiisii ku laabto si aad bal waxoogaa u yara faraxdaan xasuustana ayar ayar idinku soo noqota ninkii yaa shaqadii ayaa u tegaya laakiin haba yaraatay qofba kama garan xataa kii nadaafadda maba garanayaba
isla markaana kii nadaafadda ka shaqeynaya wuuba ka faa'iidaysanayay sidii maamulihiisa oo kale ayuu ku dhaqmaya markaana maamulihii saxda ayaa soo gelaya waxaana ogaanayaa haba yaraatay iyo hadda inaanu shaqada u diyaar ahayn waxna ka qaban karin dhanka kalena marka waxaan arkaynaa inanti united iyaduna markaa shaqadii ayaa ku laabanaysa laakiin markaa booskii ayaa wada hadlay markaana wuxuu arkayaa xasuusteedii inaanay fiicneyn markaana khalad horow kale ayaa ka dalbanaya inay iska cafisay iyaduna markaa way iska cafinaysaa aqalkii ayuna markaa ku soo laabanayaan tiisunahaydna iyaduna waqtigeeda ayaa iska qaadanaysa sidoo kalena markaa labadan way isku mashquulsiyeen mid kastaaba ka kale wuxuu rabaa bal inuu soo xasuusto ninkii xigta ayaana markaa la gaadhaya islamarkaana waabu ka helayba ninkii yoon inantii mar labaad ayuuba jeeclaaday waxaana odhanaya waryaha kumaad khasaarin kadibna doktoorkii ayaa u tegay isla markaana waxay ku odhanayaan baashir ayaan labadaaduba wada xasuusanay kadibna waxa ku odhanaya doktoorka hadda wada xasuusateen weli waa fiicantiin markaana wuxuu ku odhanaya wax loo baahanyay xiriirkiina dib u dhistaan isla markaana cuntada ayaa ay wada cunayaan inantiisu ahaydna markaa waa ayaabad tahay kadibna markaa yoon waxau ku odhanaya waxa loo baahan yahay inaynu keligeen wada kulanno doktoorkuna waa kii sidaa yidhi subaxii ayuu diyaar garoobaya inantiisu markaa rartay soo histoo diyaariyo waa ayaabasa waxaana kolas xagaa tegaysa isaguna xunan keliya qashinkaana dhaafinaya markaana waa uu soo baxaya isla markaana waxay siraacayaan yuun kadibna meel ciyaara ayay tegeen isla markaana waxa uu ku odhanaya weli wax ma xasuusataa markaa waxay ku odhanaysa weli waxba ma xasuustay isaguna waxa uu ku odhanaya bal ka hor haddiinu nolosheena dib u bilaabana markaana cunta ayay wada cunayaan iyaduna markaa waa iska faraxsan tahay sharaabna way wada cabayeen markaana roob ayaa soo daayaba kiisi ayuuna markaa dalaaydu dhiibaya qosolkiisi yaraana u qosaya laakiin dhirbaxa ayayba ku lagdaysa ugu dambeyna markaa way soo raacayeen markaana waxay tegayaan hudhaal yaroo halka saaxiibadiini ay joogaan ninkii xigtiina markaa aqalkii ayaa uu kusoo laabanaya saaxiibadiina markaa way soo raacayaan kuwa kuwii aqalka ka maqnaayeen suuna iyagii ayiiba sugaysay kadibna markuu soo galay waxoogaa waxau isaga dhigaya haba yaraatay inaanays arag isagay yuun markana waxuu ku odhanaya keliya shaqada ayaan ku daahay markaana xaflad yaroo kooban ayaay aqalka ku dhiganayaan labadooduna markaa way isku faraxsan yihiin sidoo horena wa ay dhaamaan hadda kadibna markaa iyagoo aqalka iska jooga ayayba suumar qura albaabka soo furaysa ugu dambeyna markaa yuun waxau isu odhanaya la hadal laakiin kubad halkan taagna ayaaba ku siibanaya markaana gebigiisiiba dhakhtarka ayuu la yaacaya laakiin markuu soo kaxa haba yaraata haddana waxba xasuusan maayo kadibna markaa waa ay soo fadhiisanay dambeyna markaa hooyadeed xaqiiqada ayuu sheegaysa waxayna ku odhanaysa dhowaan ayayba isfuraysayn sidoo kalena markaa inantan dibadda ayay wax ka soo baranaysa adiguna maadaamaad aqal kale haysan halkan isku sii joog yuun marnaba hadalka kuma qanacsanayn ugu dambeyna markaa waa ay ka tegayeen sidoo kalena markaa hooyadeed markii horeba arrinka guurkooda kumaay faraxsanayn mar dambena inanteeda ma rabtay dib dhibaatada ugu laabatay habeenkii marka la gaaday yoog ayay la kulmaysa waxayna ku odhanaysa xasuusta makuu soo laabatay isaguna markaa waxa uu ku odhanaya iyo waxaan xasuustaa inaad aad ii necbeed hooyadeena arrinkii ku sheegaysa waa arrin saxa iyaduna markaa way ka xumaanaysa kadibna markaa way ka tegaysa maalinkii xigtiina waxoogaa murugo ayuu muujinaysa bal inuu dareemay laakiin maskaxda ayaaba taagan kadibna way ka tegaysa maxay kugu talaa aqalkii markuu sagu soo laabtay iyadii ayaaba hor imanaysa markaana waa uu xasuusanaya dhanka kalena markaa aqalkoodii ayay tegaysa yuun sidoo kalena dharkeedii waa ay diyaarinaysa hooyadeedna markaa waxayba la kulmaysa yuun waxayna ku odhanaysaa jaaniska keliyaad haysata wayntaanay diyaaradda raacin haddii aad qancin karso soo qancisoona cisho laakiin haba yaraatay hadalkeeda midhba kama fahmayay sidaas ayayna markaa kaga tegaysa kadibna markaa saaxiibadii ayaa ula kulmaya iyaguna markaa waxay dareemayaan inuu rabo inuu dib usoo ceshto israhaan weydiiyana waxau ku odhanaya haba yaraatay xabad wanaagaba kuma arkin ugu dambeyn waxay ka dhaadhiciinayaan inay ina wanaagsanahayd waqtiyadii wanaagsanaa wada qaateenna markaa way tusayaan isaguna aad ayaa u farxaya ugu dambeyn airbodkii ayaa u tegaya kadibna markaa iyadii ayaa ula hadlay ana markaa waxuu uga sheekeynaya inuu xasuustii oo dhan wada helay si fiicanna wuxuu xasuusanayay isaguna markaa uu khaldana waanu raali geliya laakiin hadalkiisa oo dhanba mid kamay maqlay waayo dhegaayo isticmaalaysay dhagaha marka iska saartuu isla hadalkii dib ugu celinna maba danaynaysa kadibna markaa waa isaga tegaysa waana markaa saaxiibadii waa ay ka naxayaan meeshana waa ay ka soo kaxaynayaan niyadana markaa waa u dhisayaan laakiin maxay kugu talaa albaabka sidaad ay uga soo baxaan gaadhigoodii baba laga qaatay kadibna markaa saaxiibadii gaadhigii ayay ka daba yaacayaan isagoo keliya weeye laakiin mar qura ayaa u hareertan eegaya mise waba inantii yuunba kanaad ayaa u farxaya waxaana ku odhanaysaa xasuusta inteedii wanaagsaneed oo dhanna si fiican ayaan imika u xasuustaa dib ayayna ugu soo laabatay sidaa darteed bilood ayaynu jaanis haysanaa saddexdaa biloodna waynu isku fahanaa kadibba markaa go-aan qaadanaya isaguna markaa wuxuu odhanaya marba haddaynu isku soo laabanno wax walbaaba way hagaagayaan ugu dambeyna markaa way aqbalaysaa dib ayayna isugu soo laabanayaan labadooduna markaa sidaas ayaa uu jacaylkoodii dib ugu soo noqonaya maskaxdoodii yarina si fiican ayaa u shaqaynaysa saaxbiyeel halkaas ayaa uu filimkiinu ku egyahay waxaa rajeynaya inaad ka hesheen fadlan haylooyina like tira subscribe tira share tira commenti qorax badan aad ka bixiso nabaday.